وزيرك قرشين تقرن كي يهرمرين تسوماري لان محمد إبراهيم آذن قبيت ريه أي وحا وبقشكو تغي دكسيق صريه سلطان محمد سلطان فارح وكويا لدوليت كونفريت اي مغالي دهر قيسا دكسيق سي اوي وحكو برطان أرضي تيرابضان وحان هالكاسيكو سودو ويي مامول كمعلمين تا يا أرضي ده دكسيق اني صريه اللوغو مغا عدري سلطان محمد سلطان فارح يغونو كعو صدي انو كلا قيب قاتو هرمرين تا دكسيق او قيبا كمي داهي ديسمكو سعدو وغنم هاد علي وقتيق اوهي بيي يبوقشادو وكسو غاري وانا كوان اردك كميدا كوا حكو بارتا دوكسي غاسي ما داما كله دي مقا عاقو سابيه هاي وطقران كي قبية تراوت هاي ان ابوان كي وينا عاليس قلاو حورنجري دير عكالي هان تي دير القوشة كما يالو تدكا جيس اللوي هاي توقب كالي ها قدين داب لانتي ميه توقب اقويسا ان كله بورا ما هو ما بورا هم بور كتير سنة بيسو معلدو ترى هذا marka waxaan u baahanahay wasiir hadaanu kufnay inaan dalo kufto hadaanu kacnay inaan dalo kacdo waxaanu dooreynaa kacdo inaad iskuulka nala dhisto inaan mar walba ku xasuusano inaan mar walba aanu mararka qaar yaani markaan ku xasuusano aanu ku qiirono oo mar walba aanu kugu qorno buuga diiwaanka xasuusaha dugsiga sare ee Sultan Maxamed Sultan Faarax iska yahay ee Soomaaliland waxaan ilaahay ka barayaa inuu dugsigan noqdo dugsi maxaan ku dhahay la higsado ay higsadaan dugsiyada Soomaaliland ee qaranka waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo dugsigan dugsiga lagu daydo dugsi maxaan ku dhahay ka muuqda dhammaanba mujtamaca Soomaaliland geestiisa aasaasaha dugsigan ee Cabdullaahi Ibraahin Xasan ah naafayeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo halkaas ka hadlay waxa wasiirka u sharaxay dugsigan iyo sida uu shaqeeyo waxaana ka mid ah hadaladiisa iyadoo rabadaana inuu halkan nala joogo mudane wasiir waan kaa filayay inaad halkan loogu timaado marka aad waxan ku dhahay muxuu ahaa maqasho duruufaha halkan yaala saacad wasiir magacaaguna waxaan ku dhawaa maxamed ibraahin aadan waa qabiyo tire halkana qabiyo baaxad leh ayaa lagu haysataa ardayda subaxdii buu qaarkood bas ka imaanaya deetana baabuurka luuxadooda gaaligii xafiiska waxaan ku lumxuu ahaa TT-ga oo macallimiinta koonyaasha magaalada kaga soo guro ayaa hadana ardayda deelaga yimaada dib ugu soo guraa waayeheeday leedahay halkan waa dhulkii mustaqbalka lahaa ilmaha halkan degan ee waxaan ku dhulka qurux badan leh siman degani waxaan ku bari ka maalin dee waxaan ku dhulkan waa la degayaa hadii aan dhulkan danta guud lagu mitid lahayna dee waa la iska qaadan lahaa waa lagu takrifay lahaa aad iyo aad bay daruntu u dhici lahayd ka badan adiguna waxaad na dheer tahay aqoon waxaad u lahayd Sultan Maxamed Sultan Faarax ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye hadii xilligii halganka ahayd xuguugaalo ahayd maanta ay 23kii meeyta wax xusuus gaaran oo maanta gudagalka oodna soo booqatena qiimo gaar leh nabadayntii iyo kaalinta ku lahaabad xuguugaal nooga sii tahay oo kusoo dhaweynaa wasiir waxaanu ku leenahay kusoo dhawow dugsiga sare ee Sultan Maxamed Sultan Faarax ugu dambeyntii wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta Soomaaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabiyad tire oo halkaasii kula hadlay ardaydan tirada badan ay wax ka barata dugsiga sare ee Sultan Maxamed Sultan Faarax waxa uu ballan qaaday baahiyaha ardaydu halkaasii uga soo jeediyeen inuu wax kala qaban doono isagoona baaq u diray qurba joogta reer Soomaaliland ee ku nool wadamada dibadda waxaana hadaladiisi ka mid ahaa cagtaydu ma noqonaysaa markii uu horeysan soo booqdo waan idin iman doonaa waa run ninkii dhalinyarada haya abwaanka wuxuu yidhi magacaagu waa qabiyo tire dee qabiyo tir ballan baan ku qaadayaan idin qabiyo tiro inta ka hadhayna waa la qabanaya waynu qabiyo tirnaa iskuulkan hadday tahay mashaariic hadday tahay waxyaabo kale wax tara waan idin diyaar garoobayaa idinka lafti waxaan ka wada socon doonaa maamulaha kolay mashaariicda imika waa gabagaba hadday tahay SDF laakiin mashruucii National Development Plankii mashruucii horumarinta qaranka la wada inay qayb ka noqoto areadan ama iskuulkan uu ka noqdo hormood ka noqdo taas waa ka hawlgalaya insha Allah biidnillaah qolada SDFna assessment-koodu iyo wuxuu wax ay tari karaan iyo hay'adaba waa idin keenaya insha Allah hadii la hayraado afarta bas ee codsiga waliba madaxda iyo cuqaasha iyo salaadiinta ay u gudbiyeen deegaankuna madaxweynaha in afarta bas waa ka hawlgalaya anuguna madaxweynaha insha Allah biidnillaah afarta bas oo idin free waa arki doontaan insha Allah biidnillaah idankana waxaad leeyahay haniyad jabina meelaha wax lagu barta waa halkan oo kale waa meel environment kada waa arkaysaan buuq ma leh meherado badan lagu mashquulo ma leh waa meesha arkaysaan waxaan arid ka filayaa sanadkan top tank maadaama uu idinku hayo sanadkan form 3 baa ugu sareeya sanadka dambe insha Allah hadii la hayraado waxaan arid ka filayaa guul ana warid garab iskin garab taagaya insha Allah biidnillaah wixii hawl ee contribution oo ka qayb qaadanaya ana iyagana halkan fariin uga diraya runtii maadaama aanu qurba joog ahaan jiray inaan qurba joogii deegaanka u dhashay oo runtii rag badan iyo hablo fara badan oo active aan ku ogey
wax badan xagga waxbarashada ka caawiya bahdi ubad kalkaal ee waxbarashada caawin jirtay haday tahay xasan maxamed fanaan iyo haday tahay hablihi qadiije iyo waxaan halkan fariin uga furayaa in iskuulkan oo ay ku baxdo bishii sidoo maamuluhu sheegay $7,000 $3,500 oo ah basaskiisa iyo macallimiintiisa in aa ku darsataan qorshihiina in aa soo caawisaan wa Cabdisalaan Axmed Cawood Cabdi Jermani Somali Cable TV Hargeysa.